xildhibaan kayse cabdi raage oo ka mid a golaha deegaanka degmada burco oo str t v kula hadlay magaalada burco ayaa si adag u duray dowladda jabuuti isagoo sheegay in dowladda jabuuti ay tahay caqabadda koowaad ee haysata somalilan sidoo kalena xusay inay la mawqif tahay dowladda soomaaliya waxaan leeyahay jabuuti maanta waxay ku tahay soomalilan caqabadda koobaad ee haysatay ee haddeiba ku ruonyahay maanta midnimadeediiyo xornimadeedii ay la soo noqotay maanta cidhiirhiga ku haysa dadka nastiix moodaya jabuuti ee baasaabooradeeda qaadanaya waxaanu leenahay jabuuti nastiixena maaha ilaa kii maalintaynu soo galay waxaan garanayaa jabuuti ayadoo s u soo gaacan gelisay dadkii u galay magengelyada weyddiistay fakishta u soo dhiibtay ee lowyacaddo ku soo daadisay waxa weyan waa taa waana taynu xoraynay somaalilainbaa xoraysay somaalilnbaa ji war koonfur waanu ku hugobneyey hallugo'ina midnimaday maanta haysato waa tii aynuu dhalina hadaa wax garanayaan waxaan leeyay dadka nastiix moodayo jabuuti waa cadowgeenna ooaad waayo waa dadan isu dhaqannaisku mid nahay ilaa iyo maanta kii markaynu soo galnay waxay inagu haysaa cadaadin koonfuray naga shishaysa maanta maalintii ay islaaya calaatariye ay waxyar ka dhacean xoolaheniyo gurmadkenoo fidin waa gte mantlaakininaga hadda wana gaahaan wa gurmadnu ka helaynama jiro waana cidhiiiganugu haysa waa caqabada kooaad hadii ay yihiinnteemarunbay hoosno eegi laayn odhan layn war dadkaas wa deedad wax tare waxna qabsaday wan dad midnimadajeclaa mantn wanbalhaddii dlasafkare waaye arbalhala yaro kala nasto ee aynu siino ayagana istiqlaaliyadeeda marnaba kama hano etoobia waynu ognaha waa dalad cidnakma xadguddo cilaaaadka dee ummadda way ka wada dhexeeya maanta aabiduhuuday la iatay getoia laynogu didaaaban walale amar waati joogte inagu etobia de waawea waxaynu leenha ilaaqaad baynu leenahay sganacsibanaga dhaxeeya wyn suf nabadgelyadaanaga dhexaysa waa dawladn jaarlo walaale jabuuti sidaanu jaarka u nahay ee innagu nabadgeyaaiyod nuu ilaalino iyo ganacsigeedayo de mar walbanu walaaggeeda u jecelnahay daya tobianoola mid tahay marka waxa weyaan dee ganacsigayaanlaysku udiyaiyasada waxaa kaloo xildhibaanku farriin u diray dawladda soomaaliya ee faragelinta ku haysaa somalilan soomaaliya dee waxaanunaa adeeba kuu roonyahay laba dawladoodoo markii odhana isku darsaday iminkana kala go-ay baryo kagamaynaan sooq celin naf iyo maalba waynu hornay barcyii hargeysaiyo ceergaab way dumeen waxa weeyaan maanta dee waxa ay ku hadlaysaa waa dameer d marka wan waanlen ninka dee aan xukumin xamar gudaheeda dee maanta inuu yidhaahdo somaalia line halkuu ugu hambalyayn lahaa waxqabadkeeda iyo dowladnimadeeda uo ku raalli gelin lahaa dee inuu maanta taa yidhaahdo waxa weyaan waa nasiib daradia la kala ganacsanaya bb ol waxaanleey waa shirkad ganacsi imaaraadka xidhiid baanu leenahay soo jireena baanu leenahay waxa weeyaan lama carqaladayn kalo xidhiirhka annagii imaaraadka naga dhexeeya waana lama taabtan waana biyo kalamildhacmaan ninka doonaya maanta de inuu yidhahdo soomalilannbaanuu taliyo dee barcia hargaysaya lasaloodkaa leh laakiin ninka cidlo ka hanjabaya de waxa weyaan dee ninkii isagoo cadan joogeyl geelaagii baa la qaaday idhi ilaahmu hortayda soo maro mahad cali goodir starr tv magaalada burco